madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay la sheegay inuu tagay Ukraine tan iyo markii uu ka bilowmay dagaalka u dhexeeya Ruushka. Erdogan ayaa markii hore diyaarad ku tagay magaalada Resesa ee dalkaasi Poland, balse waxa uu safar dhinaca dhulka la sheegay inuu uga gudbay xadka isagoo u sii tallaabay dhanka Ukraine. Madaxweynaha Turkiga ayaa adeegsaday waddada tagta magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine isagoo hogaaminayay wafdi aad u ballaaran. Safarkiisaasi ayaa kusoo beegmay xilli uu meel xasaasi a marayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dadka soo barakacay ay u sii gudbayaan dhinaca Poland. Lama soo tabin wax caqabad ah oo uu kala kulmay safarka dhulka ee uu ku tagay dalka Ukraine madaxweynaha Turkigu. Erdogan waxa uu helinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah, wasiirka difaaca qaranka, wasiirka beeraha, wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladdiisa. Erdogan ayaa qasriga loo yaqaan Potoski oo ku yaalla magaalada Lviv kula kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay wada jir ula kulmaan xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio, sida uu qorshuhu yahay. Erdogan iyo Zelenski iyo sidoo kale xogahayaha Antonio ayaa qaban doona shir jaraa'id. Madaxweyne Erdogan ayaa u muuqda inuu labada gacmood ku kalahayo Ukraine iyo Ruushka oo hadda ka dhexeeya dagaal culus oo saameyn ballaadhan ku yeeshay dunida oo dhan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigeena fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.